haddaad caafimaad qabto waad imtixaamanta, haddaad bugto waad imtixaamanta, haddaad faqri ku jirto waad imtixaamanta, haddaad maalqabeentay waad imtixaamanta, haddaad baqa qabto iyo colaad waad imtixaamanta, haddaad nabad ku jirto waad imtixaamanta. nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamma waa imtixaan. noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. haddaad caafimaad qabto waad imtixaamanta, haddaad bugto waad imtixaamanta, haddaad faqri ku jirto waad imtixaamanta, haddaad maalqabeentay waad imtixaamanta, haddaad baqa qabto iyo colaad waad imtixaamantay, haddaad nabad ku jirto waad imtixaamanta. nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. إلهي القرآن كوحكولي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم بإلهي إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. nolosha ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. imtixaanka beyjka adiga kugu soo baxa uun ansarkaad ka bixisaa la sugayaa, jawaabtaad ka bixiso. hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqeeyay hal tashkur ma shukri naqday intaad ilaahay ku caabuday. hadduu dhib iyo mushkilada noqdo hal sabirt ma sabirtay intaad xisaabsatay ilaahay dartii. ولذلك إلهي وحين ليا فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. هو حوم لين سعيد دل ليدين أبوري أيحسب الإنسان أن يترك السدى. بني آدم كما وحوم لين لسكسي ديني سيدا إن لقود ديني ما يعني. إلهي وحلي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إلا لآمرهم بالعبادة إلا للابتلاء بالتكليف. بني آدم كوحك لو ما نابورين با إلهي لي جن يا إنسبة إن الامتحامات تكاليف الشرع قاين لغو اتحامه مويان.